kusoo dhawaada warka subaxnimo ee calansida media fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe saar gombeelka furudaabo wararkii ugu dambeeyey waa subaxnimo jimca ah qodobo xasaasi ay inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasiya muuday iyo xildhibaano isbahaysi la ah oo wada qorshe ka dhan ah ra-iisul wasaaraha cusub islamarkaasina ballan qaaday haddii ra-iisul wasaare roble saaxiibadiisa uu wasiiro ka dhigi waayo islamarkaasina uu hor istaagi doono ama mooshin oo ka keeni doono ansixinta wasiirada cusub guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka cabdiweli ibraahim muuda iyo xildhibaano kale ayaa wada qorshe ka dhan ahay xukuumadda cusub uu soo dhisayo ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble oo dhowaan ay codka kalsoonida siiyeen xildhibaanada golaha shacabka federaalka soomaaliya guddoomiye cabdiweli ibraahim muuday oo ka caraysan heshiiskii doorashada ee lagu gaaray muqdisho ayaa hadda raajicinaya inuu saameyn iyo xubno muhiim ah ku yeesho xukuumadda cusub ee lasoo wado waxaana qorshahan la wado xildhibaano fara badan oo ku fikir ahay sida xogta aan helnay ay sheegayso guddoomiye muuday ayaa damacsan inuu xubno muhiim ahay ka helo xukuumadda cusub kuwaas oo sida wararka ay sheegayaan kala qaybsadeen xafiiska madaxweynaha ra-iisul wasaaraha soomaaliya iyo guddoomiyaha golaha shacabka federaalka soomaaliya xildhibaanada la safan cabdiweli ibraahim muuday ayaa la sheegayaa inay rabaan xilal sare inay ka qabtaan xukuumadda lasoo dhisayo kuwaas oo haddii laga dhaga furaysto dalabkooda caqabad ku keeni karta in la ansixiyo xukuumadda rooble guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka oo dad badan oo ku heyb ahay ka shaqaysiiyey dowladda soomaaliya qaarkood xilal sare ay ka hayaan ayaa haddana u ordaya inuu xubno wasiiro ahay ku yeesho xukuumadda cusub ee uu soo dhisayo ra-iisul wasaare rooble taliyayaasha madaxtooyada soomaaliya ayaa doonaya in wasiirada cusub lagu soo koobo dadka taageersan taliska farmaajo si doorashada soo socoto xildhibaano loogu diyaariyo islamarkaasina ay dib u soo doortaan madaxweyne farmaajo hase ahaatee muuday ayaa doonaya in wasiirada halkaasi qayb oo ka siiyo rooble haddii kale markii la ansixinayo oo meeshaasi fawdo ka kici doono islamarkaasina mooshin oo dhexdhigi doono dhinaca kale xog xasaasiya madaxda dowladda federaalka soomaaliya ee maamul goboleedyada oo isfaham ka gaaray astaynta doorashada kuraasta golaha shacabka warar lagu kalsoon yahay oo laga helayo shirka muqdisho ugu socda madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka ayaa sheegaya in isfaham hordhac ahi ay madaxdu ka gaareen astaynta kuraasta xildhibaanada golaha shacabka iyo deegaanada lagu dooranayo xildhibaanada xogtu waxay sheegaysaa in madaxdu isku raaceen in dowlad goboleed kasta laga asteeyo laba deegaan doorasho oo caasimaddu ku jiraan saacadaha soo socda ayaa lagu wadaa in madaxda ku shirsan muqdisho uu ka soo baxo war saxaafadeed rasmi ah balse xog hordhac ahi oo aan ka helna ayaa tilmaamaysa hannaanka loo asteeyey kuraasta golaha shacabka iyo goobaha lagu soo dooranayo aan ku horeynee koonfur galbeed deegaanada waxaa lagu soo dooran doonaa kuraasta ugu badan ee xildhibaanada golaha shacabka waxaana loo asteeyey in 69 kursi lagu soo doorto baydhabo ayaa loo asteeyey 44 kursi halka caasimada rasmiga ah ee baraawe loo asteeyey in lagu soo doorto 52 kursi gobolka banaadir waxaa loo asteeyey in lagu soo doorto 51 kursi oo kala matalaya beelaha banaadiriga iyo beelaha gobollada waqooyi ee somaalilan beelaha banaadiriga ayaa leh 5 kursi halka 46 kursi ay leeyihiin gobollada waqooyi ee somaalilan jubbaland ayaa lagu soo dooranayaa 43 kursi caasimada kismaayo ayaa loo asteeyey 27 kursi halka 16 kalena loo asteeyey in lagu soo doorto magaalada garbahaarey ee gobolka gedo puntland 39 kursi ayaa lagu soo dooranayaa waxaana caasimada garowe loo asteeyey in lagu soo doorto 24 kursi oo kale ah kuraasta gobollada nugaal sool iyo mudug halka 15 kursi ee soo hartana lagu soo dooranayo magaalada boosaaso kuwaasi oo kale ah kuraasta gobollada bari iyo sanaag hirshabeelle waxaa lagu soo dooranayaa 37 kursi caasimada jowhar ayaa loo asteeyey in lagu soo doorto 15 kursi halka magaalada beledweyne loo asteeyey in lagu soo doorto 22 kursi galmudug ayaa lagu soo dooran doonaa 36 kursi caasimada dhuusamareeb ayaa loo asteeyey in lagu soo doorto 24 kursi halka 12 kursi ee soo hartana loo asteeyey magaalada gaalkacyo ee gobolka mudug xog xasaasiya madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo ku dhegan heshiiskii madaxda maamul goboleedyada federaalka soomaaliya iyo madaxweyne farmaajo ay saxiixdeen xasan sheekh maxamuud oo ka hor yimid dhowr qodob oo ka mid ahay heshiiskii doorashada dalka madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa mar kale ka hadlay heshiiskii dhowaan laga gaaray khilaafkii baahsanaa ee doorashooyinka ee lagu gaaray filla soomaaliya
xasan sheekh maxamuud madaxweyne hore soomaaliya ayaa dul istaagay arrima uu sheegay inay dib u dhac keenayaan oo ku jira heshiiskaasi kaasi oo ku qotoma xilliga ay qabsoomayso doorashadu oo si rasmi ah loo caddeynay isla markaasina halkaasi madmadow oo ku jira ayuu yidhi madaxweyne xasan sheekh maxamuud. Sidoo kale waxa uu sheegay inuusan jirin hab cad oo loogu sheegay heshiiskaasi oo loo soo xulanayo baarlamaanka federaalka soomaaliya iyo qaabka ay u kala gudbayaan xildhibaanada federaalka soomaaliya. xasan sheekh ayaa qaba in madmadow badan uu ku jiro heshiiska lagu gaaray fila soomaaliya oo u baahnaa in si cad loogu bayaaniyo qodobada ay sida wada jirka ahi u soo saareen madaxda dowladda federaalka soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. waxa uu yidhi waxyaabo badan oo tafaasiil ka dhiman heshiiskaasi oo waxa weli u dhiman waxyaabo badan oo u baahan in la caddeeyo, waxaana rajaynayaa in maalmaha soo socda la dhammaystiri doono, ayuu yidhi madaxweynihii hore soomaaliya xasan sheekh maxamuud. waxa uu soo jeediyey in shirar kale ay isugu imaadaan madaxda dowladda federaalka soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka si waxyaabo yaryar ee mugdiga ku jira loo caddeeyo. ugu dambayntiina waxa uu ka dhawaajiyey inay muhiim tahay in laga shaqeeyo qaabkii uu u dhaqangeli lahaa heshiiskaasi iyada oo dib u hagaajin lagu sameynayo xilli oo meel mariyey baarlamaanka federaalka soomaaliya. hase ahaatee qodobada iyo hadalka uu soo jeediyey madaxweynihii hore soomaaliya xasan sheekh maxamuud hase ahaatee qodobada iyo hadalka uu soo jeediyey madaxweynihii hore soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaana la ogeyn in madaxda federaalka soomaaliya iyo kuwii heshiiskii gaaray ay dhagaysan doonaan. dhinaca kale, fila soomaaliya oo warqad kulul u dirtay amisom kadib xasuuqii ciidamada kenya ee ceelwaq, xafiiska madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa warqad uu jawaab ku dalbanayo u diray taliska amisom kadib markii ciidamada kenya ay dad shacab ahay ku laayeen magaalada ceelwaq ee gobolka gedo. warqaddani ay heshay warbaahinta oo uu ku saxiixan yahay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha cabdi saciid muuse cali, kuna taariikhaysan 1 Oktoobar 2020 ayaa waxaa loo diray ergega midowda afrika ee soomaaliya ahna madaxa amisom francisco maderi. waxaa la isla dhex marayaa warbixin ku saabsan dhacdo ka dhacday meel dhow ceelwaaq ee gobolka gedo, kuwaas oo ku tuhmaya ciidamada amisom inay rasaas ku fureen shacabka soomaaliya toddobaadkii lasoo gudbay 12 Sebtembar 2020 ayaa lagu yiri warqadani. dowladda soomaaliya waxay aad ugu walaacsan tahay sawiro argagax leh iyo rabshado ay ka muuqdeen oo la wareejinayo baraha bulshada, waxayna amisom ka codsanaysaa baaritaan deg deg ahi oo daahfuran oo lagu sameynayo dhacdadaasi. madaxtooyada soomaaliya ayaa sidoo kale warqadda ugu dalbatay amisom inay dowladda federaalka la wadaagto xaqiiqooyinka hordhac ah ee la xiriira dhacdadani. waxaa sidoo kale codsanaynaa in baaritaanka si deg deg ahi loo soo gabagabeeyo lala xisaabtamo kuwa ku lugta leh, ayaa lagu yiri warqadani. ciidamada kenya ayaa 12 Sebtembar waxay dad shacab ahi oo aan waxba galabsanin ku xasuuqeen ceelwaaq, ayaga oo qaar kalena halkaasi ka kaxaystay. dhinaca kale, warar laga helayo gedo ayaa sheegaya in mar kale diyaaradda kenya ay maanta duqeymo hor leh ka geysatay deegaano ka mid ahay gobolka gedo, inkasta oo weli aan faahfaahin laga helin khasaaraha halkaasi ka dhashay.